مشرح عبد العزيز ياسين حسين ياسين يرى وكمد مشرحين تقول والله ما يتجد الدور شوين كأقل كقلاء وكيلة سومالي لان كان شرح عن قبل كساحل لأيامات السوق عري مقالة أرقيسة يا عاصمة سومالي لان وحانا قرون كديار ده عيقال انترناشنال ريبوت كو سودوي بغلال كمد تاقير ياشيسا سودوي تكد مشرح والله اللي تذكي كلا دوانا سودوي يا وقم هاد عليي سودوي تني بلاران ايو سميان نقال لسوكو بكرين ايانا رتيدي مهان نقيا ونقان كي waxay ulahayn dhaqan iyo caado ayaa maanta halka muujiseen allah ay shafro way sharafteen dhamaantii inaan halka ku shaacinayo maanta inaan ahay musharax u taagan ee doorashada golaha wakiilada ee baarlamaanka gobolka saaxil hadii ilaahay naftay ugu simo hambalyo u diraya madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane muuse bix abdi yaani taariikh xiriirki taariikhiga ah ee ay la sameysanay wadanka Taiwan dhawaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa taas dhalinyarada ku nool gobolka saaxil waxaan leeyahay waan ognahay in dhamaan wadanka Soomaaliland ay shaqeeyaan ka jirto gaar ahaan ay dhalinyarada haysato taa waxaan kaga gudbi karnaa iyadoo ay soo saarno xildhibaan garanaya shaqadii loo doortay soo dhaweynta kadib waxay musharax ay weeliyaan taageerayaashiisa odayaal siyaasiyiin wax garad haween iyo qoyaan tiro badan ay isku biyo shubteen hoteelka maamuus halkaas oo musharax ugu sameeyay xarimo sharafeed dadkii kala duwanaa ay soo dhaweeyay waxaan ugu horeyn bambada shaarima sharafeedka ee ka hadlay odayaal aqoonyahan siyaasiin iyo haweenka deegaanka uu ka soo jeedo musharaxu kuwaas oo soo dhaweeyay musharaxa waxaanay tilmaameen in musharax Cabdicasiis Yaasiin Xuseen uu waqti xaadirkan yahay shakhsiga isku raaceen inuu u matalo golaha wakiilada Soomaaliland waxaanay u ballan qaadeen inay la garab taagan yihiin Hiil iyo Hooba musharax Cabdicasiis wuxuu ku soo biiri doonaa musharaxiinteena u tartamaya golayaasha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdicasiis iyo qoyska uu ka soo jeeda labaduba waxay ka tilmaaman yihiin bulshada ay ka tirsan yihiin anoo ku hadlaya afka uu ka soo qoyska uu ka soo jeedo musharax Cabdicasiis Yaasiin Xuseen waxaan halkan si cad ugu cadeynaynaa inaanu la garab taagannahay Hiil iyo Hooba halka waxaan maanta ku soo dhaweynayna waa cabdina waa nin maanta ka turxaan la magaca diraya hadday qurtaay hadday qabiilateb waa qoys aan xagxagasho lahayn ilaahay waxaan uga rajaynayaa hawsha uu maanta bilaabay uu galay ee musharaxnimada ilaahay inuu hawl yareeyo taasi waa duco reerka madaxiisa oo dhan aan moogta uga baryayo adeerka cabdicasiisna insha allah bidmillaahi kariim khayr hadii uu ugu jiro ilaahay waxaan ka rajaynayaa hawsha uu galay in ilaahay ku guuleeyo mid kalena waan odhanayaayo dee halka aan garanayaa un ka soo jeednaa space baanu siinaa anagu in badan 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 qaranka dee anagana maanta waxaanu jeclayn space inna la siiyo waxa weeye kastoo aad aga gaabisay ood goor dambe soconayso haddana waxa weeye nin walba wixii sitaa nasiibkiisa iyo himiladiisa iyo xiliyihiisa iyo sharaftiisa ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaan ka cabdicasiis la yidhaahdo inuu noqdo mid xilkiisa guta oo si raganimo leh oo qiimo leh u guta annagoo ku garab taagan haddaanu nahay odayadiisii iyo khiyaartii iyo dhalinyaradii aanu ku garab taaganahay oon ku garab gelayno waxaanu ka barqaati kacaynaa inaanu maamuus iyo Hiil iyo Hooba la garab taaganahay adeerkayo in igama baahna sharxaad badan oo waa la hadlo dad badan baa hadlay adeero wuxuu baralkan ka cadeynayaa inaanu Hiil iyo Hooba la garab taaganahay adeerkayaa noo yimi codka waan siinaynaa garab iyo gaashaan baan isbarbar taagaynaa Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Jaama aan ku soo dhaweeyay walaalkay Hiil iyo Hooba ayaan ku barbar taaganahay inaanu la garab galo sharaxaada soo sharaxay xildhibaanimada gobolka saaxil anigoo ka soo jeeda gobolka Togdheer qaarkiisii dambana ah waxaan ku talagalaynaa inaan waxaanu Hiil iyo Hooba qaban karno inaan la qabano Cabdicasiis ilaahay waxaan u rajaynayaa in ilaahay uu ku guuleeyo xilka uu doonayo aabti Cabdicasiis waan kula garab taagannahay aabtinimo wixii aan kugu qabanayno waan soo dhaweynayaa musharaxa Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Jaama ilaahayna waxaan uga baryayay inuu ku guuleeyo hankiisa
ويبي ماشاء الله عبد العزيز ياسين حسين ولو قررنا رأي ياسين بكسر شيء ده قيس بقرته يقوى تذكر عن كسر شيء اللي يهلك شرف كل حلا وقدم أنت وعزقنا لك أسيك اللي مشرح عبد العزيز ياسين حسين وحان وقام هاد عليه سيدا ديران اللو سودوية وحان وشيغي انو قوان صدي انو اقون تي سي خبرات دي سوغا فايدة يدل كي سهويو السنسو تاغا دورشوين كغلا وكيلة دا سمالي لان بلشادا شرفتا بضان امان تي سودوية سي او وحا آنو قب ماان دقا آن انقران اي نبا او آن للي يهي مرلاباد يمر صدحات بو تساء كل الله مخيرا كل انيقا هذا بضاني ما فرنو دي هذا الكوالي دمييي odayaal waayeel dumar dhamaantood way wada hadleen anigu waxa noqonayaa deen nin isfaanshay oo hadaan de kulli aan iska waramay walaa waramay waxa kaliya ee imika aan idin baantay waan idinka mahadnaqaya sida gobolnimada leh ee milgaha leh ilaa airportki saaka taagnaydeen markii aan la dhanka soo baxnay ee aan nagu sugeeyseen ay hadanay ilaa imika hoolkii halka aad fadhidaan aad iyo aad iyo aad dad maasantiin nimanka aanu tolkanay ee musharaxiinta ee afarta malaayagu isumay hambalyeeyne anigu waan hambalyeeyay horta afartan nin shacabka reer Soomaaliland gobolnimada lagu yaqaanay xaqsoor ayaa qofkay xulanayaan iyaga inuu dhiibayna garta hadii la yiraahdo qaadaya